mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu shaaciyay inuu sharaxan yahay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berber. Wariyahayaga Cabdullaahi Riiraash ayaa warkani magaalada Hargeysa noogu diyaariyay. Maxamed Cabdi Cali oo maanta wareysi gaar ah siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa maanta shaaciyay inuu taagan yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. Waxaanu ka warbixiyay sababaha ku kalifay inuu soo taago xildhibaanimada golaha deegaanka ee gobolkaasi Saaxil. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinayaa sida ay sanadii soo dhaweysay dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan go'aan ku gaaray muddo badan hankaygii aan siyaasadda ku soo jiray, aan doonayay inaan madon aan heer aan ka gaadho, ayaan go'aan ku gaaray maanta inaan isku soo istaago golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. Hadduu ala yidhaahdo, aniga oo la kaashanaya kartideyda, aqoontayda iyo maskaxda iyo waayo aragnimada aan siyaasadda muddada badan aan ku soo jiray, ayaan doonayaa hadduu ala yidhaahdo inaan ka faa'iidaysto taasaan igu kaliftay waxqabadka bulshada u baahan tahay. Ummaddeenu markay la dooranayo waxa dhacda, waxa loo ballan qaado siyaasiyiintu badanaa ma hufiyaan. Anigu hadduu ala yidhaahdo waxaan ballan ku qaadayaa wixii aan aqoon aan u leeyahay iyo kartideyda iyo hufnaanta siyaasadda aan muddada badan ku soo jiray ee waayo aragnimada badan aan kasoo baltay, ayaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto inaan wax allaale wixii aan awood u leeyahay aan u qabto. Hadduu alla yidhaahdo aan ballan ku qaadayaa taasaan igu kaliftay inaan maanta isku soo istaago inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Saaxil. Maxamed, haddiiba aad guuleysato aad ka mid noqoto golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, siyaasada caynkayaas odhan lahayd, dad ku soo kordhin lahayd, tan maanta taagan waxaan doonayaaba hadduu alla yidhaahdo iminka muddada ay golaha deegaanka ee gobolka Soomaaliland ay dhisnaayeen, dhaliilo badan ayay dadku ka tabanayaan. Aniga oo ka faa'iidaysanaya dhaliilaha badan ee maanta taagan, ayaan doonayaa inaan shayga ugu muhiimadda ugu weyn ee maanta taagani ee qof wax loo qabtaa waxa weeyaan waa cadaaladda. Badanaa meeshiina waxaa ka baxday cadaaladda. Waxaan doonayaa inaan ummadda aan idoolataan xildhibaanka u noqdo ee gobolka Saaxil, hadduu alla yidhaahdo inaan cadaalad iyo sinaan aan ku wado wax aan awood aan u leeyahay aanan ka hagran. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdi Cali waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil isagoona ka codsaday inay siiyaan codkooda maalintaasi. Saaxil ee aan ka soo jeedo, waxaan jecelahay inaan fariin halkan ugu gudbiyo gobolka Saaxil oo waxa weeyaan marka la eego waa gobolka Soomaaliland ugu khayraadka badan leh, waa gobolka Soomaaliland wax soo saarka ugu weyn ah, waa muhiimadda ugu weyn ee Soomaaliland ay ku faantay weeyaan. Wuxuu u baahan yahay horumar, waxqabad, inuu noqdo isha caalamka laga daawado inay noqdo gobolka Saaxil siibana Berbera. Maanta waxaan halkan dhammaan shacabiga gobolka Saaxil ku nool dhalan ka codsanayaa inay hadduu alla yidhaahdo taa maanta aan isku soo istaagay ee aan go'aansaday inaan noqdo xildhibaan u taagan golaha deegaanka Berbera, inaan irgala qabataan oo codkiina hiir iyo hoob ay ku siisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dilaan Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.